ugiiran halad kiri oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku dhintay 6 kalena way ku dhaawacmeen dagaal maanta ku dhaxmaray ciidamada wada tirsan 22aad dowladka magaalada Cadaado dagaalkan oo bilowday barqanimadii hore ee maanta ayaa waxa uu socday muddo 30 daqiiqo waxaana dagaalku uu ka bilowday mushaarad qaar ka mid ah ciidamada loo qaybshay dagaalka intii uu soconayay waxa soo kala dhaxgalay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka galmudug odayaasha dhaqanka degmada Cadaado gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan seen totole oo shir jiraa'id warfidiyan ku qabtay gudaha magaalada Cadaado ayaa saraakiisha ciidamada xoogga qaybta 22aad iyo maamulka galmudugba ugu baaqay in ciidamada militaryga laga saaro gudaha magaalada Cadaado isla markaana la geeyo bara u gaar ah ciidanka warbixin ka baxsho dhacdada yareed ee maanta ka dhacday degmada Cadaado dhacdadaas oo ahayd ciidamadii militaryga qaybta 22aad oo isku dhacay oo wax yar oo dhibi ah ka dhacday kadib markii ay xogaa isku afdhaafeen lacaga biilaha oo la bixinayay oo garaamadkii ah qayb cusub oo aan wali garaamkoodi soo bixin ayaa xogaa ka biidiiday in qaybta kale wax la siiyo marka sidaas daraadeed dhacdada sidaas ayaa dhacda meesha uga dhacday dhacdadaas oo ah mid ka caadi ah Soomaaliya meelo badan oo kamid ah laakiin cadaado ku cusub oo aan maanta ka hor aysna la arag ciidamo dawladeed oo shaar dawladeed wato oo isxabadeynaya oo marna magaalada dhinaca isku xabadeenaya marna magaalada dhexdeeda isku xabadeenaya taas oo fajac iyo ama kaagi argagixiso ku noqotay dadkan degan magaaladan waxaan rabaa inaan ka aan shacabka u sheego barnaamijkaas hadda waa dhamaaday inay isdejiyaan ay xaaladuna caadi tahay aysan wax weynna waxaas aysan ahayn wax meelaha kale ka dhaca ay tahay laakiin wax oo magaalada Cadaado ku cusub waaye marka sidaas daraaddeed waxaan leenaa shacabka isdejiyaan insha allah waxaan ka shaqeynaynaa inaysan mar labaad soo laaban dhacdada noocaas oo kale ahi oo ciidamadan insha allah barihii ugu muhiimsanaa la dejiyo oo la geeyo marka shacabka taas waan ka raalli gelinaynaa dowladda galmudug iyo khaasatan ciidamada militariga madaxdooda iyo saraakiishoodana waxaan ka codsanaynaa inay xakameeyaan ciidamada ay xukumaan kana baxshaan magaalada waxaa maanta la wada arkayay in ay intay bannaanka isku soo diriireen magaalada bartankeeda haddana xabad isku bilaabeen taasoo ka hortagnay marka insha allah ma ogolaanayno mana u dulqaadanayno mana u dulqaadan karno in magaalada dhexdeeda la isku xabadeeyo oo ciidankii ay ummadani ka sugayeen waxa weyn oo ah inay wax qabtaan oo cadow ka difaacaan ama ay iyaga kala celshaan in ayagii la kala celsho waa markii ugu horeysay dagaal caynkan oo kala u dhaxeeyay ciidamada xoogga dalka oo ku dhaxmara gudaha magaalada Cadaado waxana arintan walaac xoogan ka muujiyay shacabka ku nool magaalada Cadaado Saadaq Cabdishadana Saadaq Lakestar TV magaalada Cadaado